كاثود ري او سيليسكوب is used for كاثودك ايان كتيرنا مركا وحان استعمالينا يوسيس كيدا ايان مرينا بروبرتيس كيدا واسوديني ديفينيشن كان واسوديني مركا هدا وحان كتيرنا قايبه في كولونتان واسوديني وحان مرينا كاثود ري او سيليسكوب اعلاد كاثودك is used for محالو استعمالا ايه نيشرين وحالو عبرا frequencies rakaadiyada ayaa lagu cabiraa b mishrin waxa lagu cabiraa phase differences isbeddelada ku dhaca wajiyada ayaa lagu cabiraa ee heerarka c mishrin waxa lagu cabiraa small time intervals waqtiyada aadka u yaryar ayaa lagu cabiraa number d study waxa lagu bartaa wave pattern ayaa ratibaadka hirarka ayaa lagu bartaa ama wave forms habka ay hirarku u sameysan yihiin. Electron kinetic energy socodka ayaa leh tamar socodka electronka an electro faulty iyo electro faulty ayaan ku baranaynaa halkan. The kinetic energy tamar socodka gained ayaa leh oo la helo when a charge markii saldanab accelerates la karaariyo across iyadoo la dhex marinayo a potential difference kait farad is given by waxaa lagu helaa kinetic energy is equal to qv q charge one v na waxay u taagan tahay potential difference a small unit halbeeg yar كولد لو يقان الكترو فولتي سيمبول على مدرس اي تاي اي في is often interval used ايا لو استعمالا energy gas هل بيغاس ايا لو استعمالا interval هل كي تاتشي 1 electron is equal to وحو كولو مدياهي 1.6 times 10 raised power minus 19 coulomb ايو لو مدياهي 19 coulomb ايو كولو مدياهي Example 10.1 سؤالها كواد a chapter 10 سؤالها كواد a chapter 10 An electron is accelerated ولا كراري by a potential وحال بحمل سي كيت فرق of 1000 I mean 1000 كيت فرق 1000 ayaa la dhex marsiiyay 1000 faulty kayd farag ayaa la dhex marsiiyay calculate waxa xisaabisaa the gain in waxaanisa kinetic energy ga la helay a in joules waxa ku soo saaraysa halbeega joule waa mid ka weyn b waxa ku soo saaraysa in electro faulty and other unit of energy solution ayaana marka a kinetic energy equal qv q waxay noo tahay waa hal electron halkii electron chargeisuna waa maxay waa 1.6 times 10 raised power minus 19 coulomb constant waa ku bedelaynaa waxaan kaloo ku bedelaynaa v oo potential difference 1000 fold law isku dhufo aa ku soo bixi doonaa 1.6 times 10 raised power minus 16 joule ayaa ku soo baxaysa. Number B na kinetic energy in fault in electro faulty markii halbeega lagu soo saaray waxa lagu helaa number of electrons ka haysato oo lagu dhuftay potential difference number of electrons haysana waa 1 electron ayaa haysana times aa leedahay potential difference oo ah 1000 faulty waa kun faulty isku hal lagu dhuftay kun waa kun electro faulty ayaa noqonaysaa markaad ku soo saarayso in electro faulty energy uu practice calculate waxa xisaabisaa the kinetic energy tamar socodka a in joules ak soo saaraysa b na
in electrofaulty labadi halbeeg ee tamarta ayaa soo saaraysa when an electron markii electron is accelerated ayaa la soo karaariyo through ayadoo dhex marsiinayo potential difference of kayd farq ah ama tir kayd tamar is dheeri ah waxa la soo marsiinaya 10 Roman number 1 10 electrofault 10 electro 10 faulty Roman number 2 na waa 10 kilo faulty 10 kilo faulty in waxa u qaadata number of charge-ga waxa u qaadanaysa charge-ga haysto waa 1 electron wuxuu ku lumiyaa charge-giisu 1.6 times 10 raised power minus 19 coulomb oo coulombiyan waa constant jawaabaha Roman number 1 A A B Roman number 2 A A B asay ku noqonayaan insha Allah waxa raaysa formulada halkan kugu qoran ee raaysa photoelectric effect raadka photo danabeed raadka photo danabeed photo means wa picture ay isku noqonayaan raadka photo danabeed photoelectric effect raadka photo danabeed is the process waa habka whereby halkaasoo electrons electronada are emitted way soo baxayaan from ayagoo ka imaanaya matter waxay ka imaanayaan walaxda when goormay ka imaanayaan an electromagnetic radiation marka kaaha bilab daradeed falls on it uu ku dhaco markii flashku ku dhaco kadac walaxda ayaa waxaa soo sawirmaya photoelectric effect raadka photo danabeed ayaa imaanaya Planck's equation selecta Planck's and photon energy iyo tamarta ifti iyo tamarta iftiinka ayaan gelinayaa la energy tamarta associated oo la xiriirta with a single photon how iftiin is given by waxa lagu helaa energy as equal hf where kaaso e energy waa tamarta oo ya photon ee iftiinka h waa maxay the Planck's constant waa moodor soomaa Planck's oo la mid ah 6.63 times 10 raised power negative 34 joule second halbeegood waa maxay joule second waa constant tira constant f tuna waa maxay waa frequency rakaadka ayay noqonaysaa example 10.2 tusaalaha labaad ee chapter 10 blue light it is blue ah has a frequency of 7.7 times 10 raised power 14 hertz calculate waxa xisaabisa energy of a photon tamarta ayaa loo baahan yahay iftiinka e energy oo ku lumid yahay hf h waa star Planck's constant ee ku soo bedelaysa F frequency rakaadkan waa haysta oo ku soo bedelaysa labada taa isku dhufto waxa ku soo bixi doonta 5.1 times 10 raised power minus 19 joule ayaa soo baxaysa adaa ku keenana insha Allah